Alo, selam ya. Kanka ben haber. İyi, arkadaş da. Maşallah, ima arkadaş ne ya? Ya. Vahem ima arkadaş ne ya? Asla. Din mi ya, ima çiğ din mi ya? அரைச்சு தான் அதான் கூட அரைச்சு தான் அரைச்சு தான் ஹலோ, இமி செய்தி மனை சமையல் மெசேஜ் நான் பூச்சியது ஏன்னாலும் பூச்சியது இமா மகளை சீல் பண்ண முதல்ல என்னை யாத் பண்ண கொஹ மகாய் வாங்க கிளியே ஊ சோ நகுதை இன்னும் லவ சத்த ஹோஃப் மற்ற டமாயத்தின் சொல்லு வேதா intina sii gudbin kartaa sii gudbiya intina jecel inay aragtida ka qayb qaadatana welcome soo dhawaad waxaan filayaa inuu codkaygu idin soo gaadhaya baan filayaa السلام يسأل عليكم. غور عليكم السلام سلو أهلا وعليكم السلام ورحمة. ما يبغى صورة aragtidaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeye meeshan aad ka hadlaysay, waxa fiican marka aad hadlayso inaad laifkaagu uu ku saabsanaado Soomaalinimo iyo ummadda isu keenkaadana ku saabsanaado ayaa fiican walaal. Kowde, waa ku inaad saabsanayn maalinna walaal qabiil kaga inaan ku sheekayso saabsanayn maya, maanta de kolley dan baad leedahay tulli guuleed baad ka sheekaysay, cagjar baad ka sheekaysay, dad tashaday baad ka sheekaysay, kuwa un caayaysa bay ahayn habeen hore aad caayaysa bay ahayn, kuwan maanta la ammaanaysa, maanta danta jigjiga kaa gashay, meelaad xag yar booqataa doonaysa lagugu soo yar dhaweeyo oo xoogaa madaxweynaha cusub iyo maamulka cusub yar hunguri kaa gala miya? anigu tusaalean bixinayay tusaale nool baan bixinayay siday doonto baa loo qaato waxaanan arkay xaqiiqdii aan in badan baadhayay dadku inay fahmaan inay halkanba ka dhow tahay oo ay bartan si wacan u arki karaan adeg inay tusaale nool tahay okay marka haddii aan idin caayay caayadu meel daloosha idin ka geli mayso milyan baa soo caaya maalin walba dalaayay igu tilmaama wax dhaqankeenna iyo diinteennaba ka baxsan igu yidhaahda adoo arkaya macaayaan waan dhegaystaa waxaan dhahay haye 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 waayo waxaan doonayaa bal inaan ogaado maxaa ka dambeeya okay hadaba cayda idiima meel doorasho idinka gashay maya, cayadu annaga meel duleesha naga geli mayso. Ciise Riyoole, wada cayadaad annaga haddaad maanta nagu shubto, annaga waxa weeye dad Soomaali wax ka weynoo maarata annagu aanu maarata aaminsanahayna ma jirto. Cay adna caydayna adi unbay afkaaga nagu caaya, annagu kugu jawaabi mayno. Cid inay lagu jawaabo xitaa dhahro nin baana soo caayay, annaga ceeb bay nagu tahay. Balse laakiin waxaan ku dhihi lahaa kuwa maalin Soomaalinimada walba iyo cabaadaya walaalnimada ka su-aal tali, walba weydiinaya kuwa maalin walba cabaadaya Soomaalinimo doocaaya waxay doonaan ninkeen sameynaya maxay idinka ahayn Soomaalinimadka iyo walaalnimadka ka tali. Beeshan aad cayda maaragtay walaalaha weeye, beeshan aad ka dhalatay iidoora waa dad iyaguna aan walaalanahay oo wada dhalanay weeye. Annagu iidoor adi kuu caayi mayno, iidoor dadaan xumaan iyo samaan bay isu naqaana weeye. Marka Soomaalinimada iyo walaalnimadka ka sheekee, jigjigana de waa kugu soo dhaweynayna dhaartaanu kuu tumayna haddaad imanayso. Waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed, haddii uu hunguri kaa galo inaad maanta dowladda cusub iyo aad soo booqato, dabcadana welcome waa dhulkaagii. Waad gartay jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, jigjiga magaalo Soomaaliyeed weeye. si yaroo kale hadalka kuugu dhigo master acture maanta wuxuu wafdi culus u diray oo weliba deeq dawo iyo raashin iyo nooc walba leh isugu jira
gobolka sool ee waxa weeye Somaliland agtiisana waxaa ka socota colaad weli muu tegin muu booqanin hadal kamu odhanin wefti uma dirin macnaha ay labadaas kala samaynaysaa maxay tahay dadka in yar u yara sharax adigu caqligaaga caqligayga in yar baan dadka u sharaxayaa ummadda soomaaliyeed ilaahay horta bogeeda burcaday isu mariyo cagdarta madaxweyne cusub oo soomaaliya oo wadaniyad iyo walaalnimo ay ku dhisan tahay weeye waa madaxweyne loo hanweyn yahay waa madaxweyne ummaddiisa inuu u shaqeeyo laga rabo aada iyo aadna waan ugu ducaynaynaa waana ku faraxsannahay tan kale iyo sool hadaan sool hadaan usoo noqdo ummaddiisa marka la yiraahdo walaal iyo way ku dhaqsan ayo way wala tan iyo sool hadaan usoo noqdo sool shacab Soomaaliyeed oo la dulmay ayaa degan Somaliland ma ay lahayn waa ummad Soomaaliyeed oo reer Puntland waxa weeye annaga Soomaali annagoon kala qaadaynin haddana waxa weeye in dabka dhinacna lagaga sii horiyo dhinacna wax laga sheego annagu aad baan uga soo horjeednaa maanta waxa weeye sool Somaliland ma aha Soomaaliland waa dabka ka shidaysa dabka aad ka shidaysaan iyo colaad aad ka wadaa ka joojiya arrimihiina ku ekaada idinkuna laba qaa'il oo Soomaaliyeed oo isgarab degan baa tii balse laakiin sida loo isticmaalayo hadda ee loo socodsiiyay waa qabiil weeyaan Soomaaliland waa noo micnaysa waxa waa dhulkii Soomaalida bal ogaadeen iyo ma yar micnay waa dhulkii ayay ma ogaadeen iyo la micnay ogaadeen iyo waa dhulkii Soomaaliyeed sagun may dhulkii Soomaaliyeed Soomaali baa Soomaaliland waa micnaysa walaal waxaan waa luqad sida aad Soomaaliland micnaysa maya sida aad kugu macnay ogaadeen iyo dhul soo hadalkaan kale hel ogaadeen iyo dhul soo aan degan Soomaaliland asbu dhul Soomaaliyeed iyo ay bukana dhul Soomaaliyeed iyo wax macno kale guduwan yihiin maayla anigu kuma in ma Soomaali Soomaaliland ee aad u tiri waa dhulkii Soomaaliyeed waa Soomaali iyo land midna waa Soomaali midna waa dhulkii bal hadda waxaad noo yara micnaysaa ogaadeeniya waxay noqonaysaa iyaduna markaad micnayso anigu yaa degan ma doonayo laakiin micnaha ereygaan doonaya ogaadeen iyo markaan kuu macnayo dhulkii Soomaaliyeed weeyaan ogaadeen iyana waa magaci dalka waxaan doonayaa inaad micnayso maaha ficil ficilkaanu kama doonayo ereygaan doonaya hal daqiiqa isi waa kuu macnayn hey Soomaaliland yaa bixi Soomaaliland yaa u bixiy wadanka isma weydiinaynaa inaad reeg almiim isma weydiinaynaa waxa aad sheegayso macnaha kelmadda Soomaaliland ee wala macnaha Soomaaliland macnaha kelmadda waxa ku siinaya hadalka iga sug Soomaaliland kii bixiyay ee dhulka gumaysan hayay ee hadda adigu jeceshahay ee ku faanto ayaa ogaadeen iyana bixiyey marka kanna magaciisa maxaa magac la aqoonsada ka dhigay kanna magacan la aqoonsanin maxaa ka dhigay adiga agtaada weeyaan laakiin Soomaali garadka ogaadeen iyo inay dhulka magaciisii tahay ummadda Soomaaliya dhul ay leedahay uu yahayna waa la wada og yahay adna waad ogtahay adigu anigu waxaasoo dhan kuma weydiin ma Soomaali baa leh dadku ma ogyihiin wax yaa bixiyey waxaasoo dhan anigu kuma weydiin waxaan ku eriyoon sida aad labada erey ee Soomaali iyo laan u micnaysay bal waxaad noo micnaysaa ogaadeen miyay ku dhibaysaa inaad macnayso taa maya ima dhibaysay waa iga sug macnaha ogaadeen iyo waa dhulka magaciisi
سومالي لاند لغيسه معناه war macnaha aayad quraan oo lagu macneeyo ma ay rabtid oo aayad quraan oo wax ku faahantay ma ay ogaadeenya waddanka magaciisa ogaadeenya la yidhaaha ummadda soomaaliyeedna way taqaanaa adna waad ogtahay haddaad hadda qabiil iyo qurun sii raadinaysan aan iga heli maysid waad ifaadaa adoo raalliya adoo raalliya horta eeg waxaan ay ku wada hadlaynaa af soomaali ba mise laba luuqadood baynu ku kala hadlaynaa may af soomaali maya waa faransiis faransiis baynu ku wada hadlaynaa waan u malaynayaa maya hadalka inuu isfahanno ciis adoo raalli walaalo eeg waan ku ixtiraamayaa nin fiican baa tahay nin aqoon le baa tahay sidaad wuxuu sharaxaysay dadka waad qancin kartaa nin aftahana bulshada waxa weeyaan nin badan wuxuu doonaya ka dhaadhicin kara baa laakiin hal su-aal waan ku weydiiyey marba gideer baad iska jirta marba dhinac baad u carafta waad asiibi kari weyday xaqiiqda dhabta anigu kama doodaya xaqiiqada waan aan isu tagno anigu kama doodayo waar magacyada yaa bixiyey waar kan ma la ogol yahay kan ma la diidan yahay waxaasoo dhan kama doodayo waxaasoo dhan mihimi ma aha keliya waxaynu isweydiinay walaal weliba adigaa keenay adigaa waxaad keentay somaliland baan micnaynayaa waa dhulkii soomaalida baati aniguna waxaan kuugu daray waad micnaysay taasoo waa sax ee bal hadda ogaadeeniyana noo micnee ilaa iminka macnihii noomaad sheegina ma waxaad ila kacday waad kuqulaysan tahay soomaalidu way og tahay ingiriiskaa bixiyey horta walaal eeg eeg aynu isfahanno marka hore ingiriiskaa bixiyeywaxay raalliga horta walaal waan ku maqlay su-aashaadan aad iyo aad baan u fahmay ummadda idhegaysanaysa in yar baan hadalka ugu celinayaa aadna ka faa'iidayso ogaadeenaya marka la yidhaaho waxa weeye waa waddan in badan dad kala duwan ay soo gumaysan jireen marka gumaysigii ugu horreeyey maya waddankii gumaysigii ugu horreeyey wax walba sumad buu leeyahay sumaddii waddanka waa ogaadeenaya soomaaliya macnaheeda adu io macnee soomaaliya bal macnaheeda io soomaaliya ii macnee intaas oo keliya adu waan ku maqlaa soomaaliya noo macnee soomaaliya waa dhulkii soomaalida waa soomaaliya eg waa som iyo waa soomaaliya waa dhulkii soomaalida waana eray talyaaniya weeye liya haddaad aragto ama xarfaha ay ugu dambayso waddamada ay magacooda ugu dambayso i a all waa wada talyaani waxaanay u taagan tahay dhulka lahaanshaha dhulka eg lahaanshaha dhulka tanzania ayaad aragta waa tanzania waa dhulkii tanzaniyiinta adeeg soomaaliya waa dhulkii soomaalida waxaan o dhani waa talyaani macnuhuna waa dhulkay tilmaamaysaa liyaadan okay ogaadeen iyo haddaba markaynu u nimaadno adiga waa dalkaaga waana magacaad jeceshahay ma micnayn karaysid miyaa waa kuu macneeyey ani horey baa kuugu sheegay laakiin sidaan aad u macnaysa soomaaliya hadda maadan ii macnaynin waa talyaani baa tiri waa talyaani baa tiri oo yada u dambaysaa talyaani yaa talyaani tilmaamaysaa tiri walaal maya eeg marka ogaadinaanaad kelmadda si fiican u garanayn baa laga yaaba eeg liya liya baa ugu dambaysa liyaadani midi waa soomaali eeg soomaali halkaa kaga tag maxaa kuiga oo soo haray waxaa soo haray i iyo a adeeg idaa iyo adaasi waxay tilmaamaysaa lahaanshiyaha dhulka adeeg waa lahaanshiyo waana talyaani lahaanshiyay tilmaamaysaa haddaad ereyga fahmaysa lahaanshiyaha waxa weye waa halkeeda haddii aanad fahmaynina dee si kalaan kugu micnaynaya mala afowrama miyaan kugu sheegaa mise af waxa weye tigrey mise amxaari waxa weeye ummadda soomaaliyeed ee horta dhegaysanaysa horta wayna kala maqlaan labadeenna adu su-aasha saad u jawaabtay saan kugu jawaabay labadeenna wayna maqlaan balse laakiin waxaad moodaa wax kale ani iga raadinaysa iyo su-aal kale inaan wax kale kuugu jawaabo balse laakiin waad iga weyday keliya laba su-aalood aan ku weydiiyey
midna jawaabteedii kama hayo. Ta koowaad waxay ahayd ogeedeen iyo bal noo micne jawaabti saxda ah ma siin. Ta labaadna waxay ahayd dulli guuleed oo waxa weeyaan 10 kilomitir jigjiga u jirta, dagaal baa ka socda, weli cabjar erey kama odhan, umu dirin ugaasiyo iyo maraaqiyo iyo madax dhaqameed kala dhex gala colaadda dadka islaynaya. Laascaanadu aan dalkiisaba ahayn gurmad buu u diray iyo ugaasiyo iyo baashi iyo raashid, macnahay samaynaysaa maxay tahay? Labadaasaan ku weydiiyey midna weli imaad jawaabina. Waxaad igala dhammaan hadal aad ku bugato waan ku siinaya, hadaad saacad doonaysa xitaa waan ku siinaya, laakiin kayga iga dhex gelin ee bal isku yarada inaad si wacan ii fahanto macnaha ay dadka u samaynaysaa maxay tahay labadaa tusaale. Okay, adigu waxaan doonaya inaad xaqiiqda dhabtaa abaarto, adna waxaad igala dhammaan weyd soomaalinimada ha la adkeeyo, ha la ilaaliyo, ha la qurxiyo, ha laga shaqeeyo. Soomaalinimada la qurxiyaa ma in dagaalka 10 kilomitir kuu jira ee inteeba socday aad ka aamusto, kale waxa weeyaan 52 kuu jira 100 mayl meel ka sii fogna loo gurmado. Macnahay dadku halkaa ka qaadanayaan so in ninkaasi nin caqli badan oo fiican oo tol jecel oo haliyeeya oo waxa weeyaan ciddiisa aan marnaba dhulka u ogolayn inuu yahay sumacda. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashaas waan usoo noqonayaa. Waxa weeye tulli guuleed arrinteeda, horta tulli guuleed waxa weeye waa magaalo, waa runtaas aad u sheegtay, wixii jira waa la qiraa, ay dhibaata ka dhacday wey. Dhibaata ka dhacday dowladan cusubi kulli dadaalkeeda iyaduna mayna u yaraysanin. Wixii wax qabada waa bilow, wax walba lama hordhaco. Waxyaalo badan oo dowladdu ay qabatay oo horumar laga gaadhayna waa jiraa. Waxyaalo badan oo haatan soo socda oo dowladdu soo wadaana waa ay jirtaa. Tulli guuleedna maanta cagjara loo sheegi mahay dhibaatada ka jirta. Cid kale oo mas-uuliyiin ahoo deegaanka degana loo sheegi mahay, wixii ka jirana waanu ognahay. Wixii nagala gudboonna, wax noo diyaarsanaya, wax aan qabannaba waa jira. Tulli guuleedna dhulkanaga meelaha ugu qaalisan ugu jecelahay weeyaan. Cadow kasta oo isku daya ama oromo ha noqdo ama cid kale ha noqdana, dacar baan u dhadhansiinaynaa. Taas geesinimadiina lagu yiqiinay iyo soomaalinimaan ula soo baxayna. Taas iyada waxa weeye waa go'aan naga go'an. Shacabkanagana waa la difaaci, waana difaaci jirta. Laba beelood haddii ay isku dhaceen oo qaybna oromo tahay qaybna soomaali tahay, weli wixii wax qabad ahaa intiisii badnaed way harsantay, laakiin waxyaala badan baa la qabtay. Taataasaan kaga gudbaya. Waxyaabaha la qabtay maxaa ka mid ah? Labada beelood ayaa midna oromada ku sheegtay, midna soomaalidana noo kala sheeg. Waxyaabaha la qabtay cadowgaaad sheegtay lagula dagaalamay noo sheeg. Labada beelood midna oromo ku sheegay, midna soomaali aan ku sheegay, beesha soomaali iyo beesha oromo waa laba beelood oo isgarab degan wey. Beelaha isku layn haya meesha ee meesha degani waa soomaali, beesha geri iyo beesha jaarso labaduba soomaali wey. Laakiin cidda ka sanbaysa sabab ku haya oromaya soomaali waa sheeg. Naam, oromadu waa ta dabada ka riixaysa ee dabka shidaysa weeye, ee danaha kale ee dhulka inay qaadato rabta weeyaan. Dana gaara oo dhulka soomaali hadalka kala hello wax baad raadinaysa, wax aad raadinaysa oromaa ku fahansana, wax oo dhan ku fahansana, laakiin waxba aniga iga heli maysa. Maya, yaa oromaa waxaad noo cadaysaa, waxaad tidhi meesha oromaya soomaali baa isku laynaysa. Yaa oromaa noo sheeg. Haa, nacam, noo sheeg. Oromaya soomaali geri baa oromaa, jaarsa oromaa, kuwe baa oromaa. Maya, laba beelood oo soomaali weeye labadaba. Laba beelood oo soomaali a weeye oon waxba ka dhexaynin, balse laakiin hadaf oroma ay leedahay ayay ku dagaalamaya. Oroma wadad jaarso soomaali weeye, gerina beel soomaali, laba beelood oo soomaali weeye. Hadalkaasi dacarha kaaga khadhaadhaado, dacarha kaaga khadhaadhaado hadalkaasi. Maya, nin caqli badan baa xaqiiqinaad amoodin inuu dacar iga qaaliyay. Waan ku ammaanayaa, waxaan ku leeyahay nin waxaatay aada u maskax badan oo iftahan oo dadka aada u qancin kara. Sababtu ay tahay dee waxay ka muuqataa afmiishaarnimadaada iyo sidaad jeceshahay inaad bulshada wax u fahansiiso.
durba minshaar waxyaabo labaad badan bay ceeb dhex weeyaan fahmayaan. dhacabka Soomaaliya. Dhacabka waxyaabo badan Soomaaligaas bay dibadda minshaar ku kaa ceeb weeyaan fahmayaan. dagu. Eeg maya, waxyaabo badan bay kaa fahmayaan dadku. Waxay kaa fahmayaan inay meesha Soomaaliya oran ma isku laynayso, waa kow. Waxay kaa fahmayaan in door caawimo ah oo weyn aad ka qaadateen weliba qayb kalena ay harsan tahay, waa labo. Waxay kaloo kaa fahmayaan in waxa weeye labada beelood haddana ay Soomaali yihiin. Halkaasaa dadka marka yaro shaki gelinayso aan ku leeyahay bal u yara cadee, labadii beelood waa Soomaali. Ha ha ma haddana maya caawimo walaal labada beelood laysan ciiso marka ciiso ayaa waa laysan ciiso walaal labada beelood walaal labada beelood Soomaali weeye ciiso walaal labada beelood Soomaali weeye xaqiiqa markaan waxba lagu dareynin beesha beesha jaarsa Soomaali weeye Soomaali beesha ugu wanaagsan weeye bisaraaxa anuun hadda aan waxba aan ku dareynin Soomaali Soomaalinimadku wax oday oo Soomaali ku arooray horti oo oday intuu meel lagu abtirsado Soomaalinimo gashay horti ma ay jirto xaqiiqa saad ogtahay ummadda Soomaaliyeed waa dad la wada ma jirto wax oday oo Soomaali ku arooray wax Soomaalinimo ku arooray ma jiray dhageysanaha kuu sheegaya beesha beesha weyn Soomaaliyeed weyn waayahay aada baan uga xumahay inuu inankaa ka go-ay wase inta aan idiin sheegayo almiin aad bay u kala caqli badan yihiin, aad bay u kala maskax badan yihiin, aad bay u kala cilmi badan yihiin. Dadku waxa weeyaan waa qof lagu shaqaysta iyo qof loo shaqeeya, waa addoon iyo ninkii lahaa, waxa weeyaan qof bilaa maskaxa iyo nin maskaxdiisa si wacan u shaqaynayso, waa nin tolle iyo nin bilaa tola. Adeega dadku intaasay u kala qaybsamayaan. Waxaan idiin tusaale cad idiin ah, tusaalayaasha nool ee aad arkaysaan, kuwa nool iska daaya. Waa caynkan, waa noocan sheeke brelid oo dhan ka taga. Tusaalaha nool ee aad arkaysa waa kuu ah waxaad caqligaaga iyo cilmigaaga intaba la kaashanayso. Okay, haddaba cagjar muxuu sameeyey? Maanaa iska eedaynaya mise waa wax muuqda oo caadiya? Bal hadda waa kan ila yara daawada, waxaan idinka sheekaynayaa waa tan in yar ila daawada. Ugaasiyo ganacsato iyo madax dhaqabeed u soo diray deegaanka dhumay oo 70 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood, halkaas oo dhowaan dagaal beeleed ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah, caaqil sanyar iyo caaqil cabdirasaaq cardoofe oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamuud Cumar. Raashinkii iyo qalabkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar uu soo gurmaday dadka walaalihiia ee dhibaatadaasi ay ku dhacday annagoo ah odayaashii iyo culimadii iyo waxgaradkii gobolka Sool iyo cayna, waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay ugu soo gurmadeen. Waxaana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Islaamka oo dhan qaniinsimadan iyo cunqaashan faraha badan ee dowlad deegaanka iyo kiilka looga timiyo noo wadiin haashikan aad iyo aad baan idigu mahadcelinayna. Haddaan horay gudiga dhexdhexaadka Juul Maxamedgaas, waxaan halkan ku joognaa guurtidii ka timid dowlad deegaanka Soomaalida, u socotay nabadeynta dadka walaalaha shaqaaqada soo kala gaadhay. Hadda waxaan la taaganna waxa weeye gudmadkii dadka walaalaha shaqaaqadu ka dhex dhacday, dadkii baraakacyaasha raashinkii aanu wadnay weeye ee uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Okay, hadafka aan leeyahay waa intaasun. Yes.